gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cudi jeneer Faisal Cali Waraabe oo habeenkii xalay ahaa ka hadlayay xaflad lagu shaacinayay laba musharax oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka Berbera ayaa waxa uu tilmaamay xasuusta ay u leedahay shacabka Soomaaliland 72-ka bisha koowaad ee sanad walba, isagoona sheegay sanadkii 1982-kii in deegaanka Dharkeyngeeye ee gobolka Sool dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku toogatay laba korneyl oo ka soo jeeday Soomaaliland, kuwaasi oo kale ahaa korneyl Cabdilaahi Xaaji Siciid iyo kabta Yuusuf oo isaguna ka soo jeeday deegaanka Dhahar ama Badhan. Sidoo kale waxa uu injineer Faisal Cali Waraabe faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinkii dalkan loo soo maray iyo halka uu maanta dalkan Soomaaliland marayo. Waa waxa weeye maanta 72-ka January ay dadku haddaanu taariikhdeedu haysan aanu xasuusneyn mustaqbalkooda la garan maayo. 72-kii January 1982-kii waa maalintii Dharkeyngeeye lagu dilay labadii sarkaal, Cabdilaahi Xaaji Siciid iyo Yuusuf, kabta Yuusuf isla reer Dhahareed ahaa uu kibirka ku dilay ninkii gaali la oran jiray. Halkaasuu hadlun ka bilaabmay. Waa markay saraakiisho baxeen ee dhiidhiyeen. 9 sano ka bacdina guushii baan helay 1990. Maantana soo dustaana ka soo wareejiyay. Maalintu baxay Maxamed Siyaad. Waxa weeye taariikhdu way isku noqotaa. Maantana hadana Siyaad Barre inaan u adeer yahay oo jug soo dhacday ayaa khatarka ku haya meeshii uu fashalayay. Ilaahay waxa laga yeegana ha ka siisa nabadgelyo uga sabatay saaro ayaa na isiyaa waxa inaguna waa aanu guushii waa helay, laakiin qabiyo badan baa jirta, qabiyo badan oo baarlamaanka u jirta iyo dalka jirta. Faisal Cali Waraabe ayaa mar uu ka hadlayay aafada iyo dhibaatada jaadku ku hayo guud ahaan shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu yiri: maanta cadowgeena ugu weyn horta waa qaadka, waa qaadka. Haddaanu qaadka iska qabanin waa darag, waa darag. Taqayrkeed dadka ka reebtay meel kastoo cilaaj ah 600 qof baa ku jira, 600 qaad baa waaray, dhaqaalihiina saas uu nuugiyaa. Markaad aragtid maalintii 12-ka ka wada hadda magaalada socotay, qof kastoo ku dhaafaaba caleentaa buu sitaa. Halkaasi horta waxa weeye waa dhibaatooyin haysta. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sidoo kale tilmaamo ka bixiyey xaaladka dhulka Soomaaliland iyo weliba sida uu yahay. Waxaasna waxa ay dhibaateen haysataa waa dhulboob baa jira, dhulboob. Maanta haddaa la ilaa wadanka waxba la gashanaya, meel laga dhisa ma leh, dowlad dhul lehi ma jirto. Waxaan ogyahay anu laba iskuul oo labada inoo keenay, laba iskuul oo technical oo mitunku ku keenay oo dhul la'aan loo ceshaday. Dhulka sharci buu lahaan jiray, anoo dhulka xamada waan ka shaqayn jiray, halkan bari baan baarso imi dhulka xamada aan bixin jiray laba jeer. Dee waxa weeye nin meel iska ootay oo geedna ka abuurin, dee beer maaha, goof baa la ilaayo, shaciba maaha. Beer waxa laya markay muus ka baxayo, ee ka baxayo, cambe ka baxayo, markuu naqshada soo gaadho town balaanku geed geed baan u qiimeyn jirnay wixii ka soo heli jiray. Lakiin nin iska doontay markuu qofku bolog soo doonaya, bolog soo doonayo, waxaa la odhan jiray okay, maxaad ka dhisaa mashruucaad ka dhisan, waa inuu mashruuc wada 3 kiilomitir baad ayaa seesan. Halkan Hargeysa bankii baa la gaaray, rag baa bankii iska ootay. Maalintii 2005-tii aanu dooranay baarlamaanka cusub ee ciidda uu gudoomiyey ahaa, khudbadayii orientationkii waxaan ku yidhi soo saara sharcigii dhulka soo saara. Waxa kaasi waa ka kow aan jeclaa insha allahu tacaala axmed cali nuurow, waa inaan dhulka la soo shaqeeyo. Waxaasoo dhula dadkii masaakiintaan meelay degaan ma leh, waxay degayaan meelaha laga guuleeyay jabjica oo daadka qaadaya, xashiishkay degayaan. Haddaynu intayna xoolaa leh ayaan la haysanay, maanta dhulka boobno kuwan dhalla maxay yeelan doonay kuwa sii dhala? Yacni waxa weeye ummad waxaan nahay aan sharci samayn karayn baynu nahay, ummad waxaan nahay aan qofka xun aan qabanayn baynu nahay,
qof aan ka soo bixi waayo xil publica oo inaga dhexeeya haddaad tidhaahdo uu khaldan yahay reerkoodii baa ku caaya hadday subax maqasha umu dirteen ogow waxa weeye waa inaan wax xun iska qabanaa haddayna wax xun iska qaban weyno ummad ma nihin qofku xun cidna maaha tol looma samay hawl badan baa inoo taala hawl badan baa inoo taala hawshan waxaan kaa baxaynaa inagoo dad aqoon leh oo damiir leh oo ilaahay ka baqayaan keenaa weyn waxa weeye bini-aadamku waa laba mid wuxuu leeyahay ma ku doonayo han leeyahay ajenduu leeyahay midna waxa weeye ajendiisu waa inuu kursi uun helaa maanta kursiga fadhiista uu dhammaatay isagoo ajendiisi qofka kale maalintaasuu bilaabaya in halkaa wadda ka saar buu lahaa iskuul hagaa ka dhis buu lahaa cadaalad keen buu lahaa innagu waxaan u badanay un marka meel lagu magacaabo gamcaha baan laabanaynaa gamcahan laabanayna waxaan diyaa insha allahu tacaala inay kuway noqdaan kuwii dalka cagaha uu taaga maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera